Hoolka jaamacadda Cumuud maanta waxaa buuxdhaafiyay kumanaan ardayda heerka koowaad ee freshmanka soo gashay sanad waxbarashadkan 2022-2023, kuwaas oo si mug iyo miisaan leh uga soo qayb galay kulanka wacyigelinta ee sanadlaha ah, waxaana madashan goobjoog ka ahaa maamulka jaamacadda Cumuud oo uu horkacayay gudoomiyaha jaamacadda Cumuud Dr. Maxamed Muuse Jibriil iyo xafiisyada udubdhexaadka ah ee jaamacadda Cumuud. Waxaana ugu horreyntii hormuudka qaybta freshmanka Professor Haaruun Ismaaciil warsame oo warbixin guud ka bixinaya ardayda freshmanka u yidhi: mudane gudoomiyaha ardayda halkan fadhida waxay ka kooban yihiin 18 fasal. Tirada guudna ee freshmanka sanadkan aan hayna waxa weeye 1503 arday oo isugu jirta 818 wiil iyo 635 hablood. Waxayna ka kala yimaadeen 29 goobood wadannada ay ka midka yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, Ethiopia, Jibuuti, Kenya, Tansaaniya, Yaman, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Ingiriiska. Wixii intaasi ka dambeeyay ayaa hormuudka xafiiska arrimaha ardayda mudane Cabdinaasir Daahir Ciga oo xafiiskiisu ahaa mid ka mid ah shan soo qabanqaabiyay oo halkaasi ka sheegay ujeeddada ballaadhan ee kulankani daaran yahay. Ujeeddada maanta jaamacaddii kale loo fasaxay idinka kalaasidiisii layniga joojiyey waxay ahayd in saaka halka laydinka sheego ama laydinka baro ardayga jaamacadda Cumuud soo galaayo ilaa maalinta uu dhammaynayo waxyaalaha u baahan yahay ardaygu inuu ogaado. Maanta lagu siin doonaa wax walba oo shuruuc ku saabsan jaamacadda inaa ardaygu uu maanta ogaado waxaa la yidhaahdaa Student Code of Conduct oo ah sharciyada ku saabsan ardayda. Sidoo kale saaka waxaan rabnaa inaan ogeysiino sanadka aad ku jirtaan ee maanta jaamacadda ka wadiina xafiiska arrimaha ardayda isagoo kaashanaya qaybaha kale ee jaamacadda wuxuu diyaariyey barnaamijyaad kala duwan, kuwaasna waxaa fursad u haystaa qof kaste ama kalaas kaste oo ka tirsan ardayda freshmanka. Waxaa bilaabmi doona ardayda freshman bisha kowdeeda horyaalkii kubadda cagta ee ardayda farashta. Horyaalkaasi waxa ku tartami doona fasal kaste oo ka tirsan ardayda freshmanka. Waxaa la bilaabi doonaa marka uu dhammaado isboortiga freshmanku 5 kilomitir oo orada 5 kilomitir ee qofka soo wax weeyaan orada isku tuhmayay uu ka qayb galayaa. Ardayda kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad gasha waxaan u dirnaa tartanada kale ee jaamacadu galayaan oo inta badan lagu qabto Jibuuti lagu qabto. Waxaan qaban doonaa hadduu Ilaahay raado tartan ballaadhan oo ku saabsan dhanka higooyinka toddobaadka dhaqankan qabanaynaa. Marka hadda idinkaa laga rabaa haddada qar Soomaali dhisaysaan iyo haddaad waxa weeyaan cunto Soomaali samaynaysaan iyo waxaasoo dhan dee waxay ku xidhnaan doontaa sidaad inagu isku qabanqaabisaan. Tartan baa la qaban doonaa, jawaais fiicanna waan ku bixin doontaa jaamacaddu. Waxaan rajaynaynaa inaan dhawaan isla bilowno in aanu yeelano goob ardaydeennu ay ku soo bandhigaan doodaha, inay halkaa ku soo bandhigaan. Dee waxaa laga rabaa freshman daa siinna wixii aad jaamacadda ku soo kordhinaysaan ama wixii barnaamijka qabanaysaan ee bulshada u faa'iidaa inaad ku soo bandhigi doontaan. Akhlaaqda iyo asluubta la rabo inuu ku sifoobo ardayga jaamacadda Cumuud ka baxaya ayaa isaguna Sheekh Maxamed Bile hoosta ka xariiqay. Ardayga jaamacadda Cumuud dhiganaya iyo inanka bajaajta wada ee kirishbayga waa inay kala soconaadaan, dharka ku kala duwanaadaan, xaragada ku kala duwanaadaan, labiska ku kala duwanaadaan, ixtiraamka iyo dhowrsoonida ku kala duwanaadaan, karaamada iyo sharafta ku kala duwanaadaan. Insaan marmuuq oo la jecel yahay oo farta lagu fiiqoon yahay warkaasoo kale ku dayda inay noqdaan. Dhinaca haweenka iyo ardayda baahiyaha gaarka qabta ayaa iyagana arrintooda laga hadlay, sida ay hoosta ka xariiqday Marwe Yurub Cabdiraxmaan Muumin. Marley guudi u gaara gabdhaha baa samaynaa, qofku wixii uu talahayee uu jaamacadda ku soo kordhinayo, dee ardaygu waxbarasho un kama rabne, taladaaduna waa muhiim inaad nagu soo biirtood nagu soo dartana waa rajaynaynaa insha allah. Sidaasi lamid ah waxaa jirta arday laga yaabo inaanu lixaadkoogu dhammaystirnayn jaamacaddeenna dhigata, caawimaad gaaray nooga baahan yihiin,
حفيز كارم ما يتندر خوش قيا أبلاه واحد كبرنا يا دبل حال أبو رأ أنا يدرك كلام الحين نظرت بعدان وحين تاسي كدم بيا يا قدومي كحجين كحفيز كحديد كبلشدا بروفيسور محمد محمود شامع ديرية قدومي كحجين كحفيز كارم هماليا دا بروفيسور أحمد عبد الله بقرة يا قدومي كحجين كحفيز كوح برشدا بروفيسور حامد إبراهيم برخدلي أي يكون هالكاس أرضي دا سبلارن وجوبابين سوى ناكسن أيام هرتين السلام يا تنا جامعة لا جامعة الوطن وحقو قرن إسرائيل جامعة هاي معلمين تام بروفيسور ربا مشي جوا قارب كنت سنة خبرات له وحن نجربنا هذه الجامعة عمود كصابيرتي إن الحل يقرا لنا نقطه ضد إسرائيل أو ولا لا إلى النقطين الوقت كسيف فإن لم تقدعه يقدعك وقتك واصل سيفته هدي أنا دمعت قوينين يدك قوين إيسا وحن الغلطة لنا يا إن وقتك إنا كفا إذا ستان وقتك آدي آدو يريه إن أرقنايز كريسان هل كان وحدو تماتان إن أدو حفا إذا ستان إن أدو حقرار ستان قفوا لهم بالإسكاء أتوا لهم بالإسكاء حرقوا ميدان من هالكار حرقوا ميدان من إن أدو حقرار ستان بادو تماتان ما لنت هتكب حدو دوات كنتوان أنت وانتا وحبر شادو وجد المرء يويان جد كاسوا حوله يهي بضح بوله يهي قتام بوله يهي كرتي موله يهي وحين الذي فينا يهي وأخلاق دوي مركب واحد لوبه هي وقتها إن أذكرت كاتو وتكفى إلي ستو وايو وحبرشدو وقت يوبا هنطاق شقاد هذا ووحبرشو وأرضي نيمو أرضي نيمو هذا يوحبرشدو يقع شقا وقدم بين أيام مدشن قدم يها جامعة عمود دكتور محمد موسى جبريل ويساقنا هوست كهريقي وحوية هاي قرشها جامعة عمود اي أرضي اي ربطو انا مستقبل كده وصوصارتو أنك حلك نساراني وحوية معلن كينا تهش كورس أوض لاي كينا تهش كلاسي وحلقو برينيا نتهش بجوال إنه معلق يهو وقتكي لو قلت لك إنه معلق وحكور بيكو وايا هذا كان محاكو سارا إنه دخريتاكو سارا وأددها اللتي ماتو سي قريب كأدوني سادو كانتو مركز سيدا لان هاي هادا فرش باتي هي معلمين تن هل كان يدهور شوكتا إما كا بقره هانيكا معلق يجيبوها مربان هل كان فرش كاها لابدو كريو كودي سيدينا فرش كاها ومعلمين تي هادا نا إياكم باكرتاي إن المانتا مامل كان نقطة جامعات معلق يارك وحي بري سيدا ساد بري أدوكونا أغان نقونيس هل كا إيا ميل كسر ريس وحوويه مسؤولين مانتا سومالي لان مركا لين أهدو ساد دي مدحويله ودن بيه عمود بكبه وقتي قصة قدريه وطاه ريالة والسيرانيو وموسى بيه قدو بيه قورتي ده سومالي لان عمود بكبهي رقي صومالي برقي صومالي هاي هو قامي جري هل كان يكبه مانتا إذي كانوا حالي ذكر ربا أو أنه إذي تببرينا جيس كأثر كينا قفصتان بان دوني وحي تمرت يدا أولا إذي لقرد شوبنا إذي كانوا حالي ذكر ربا إنا تداشان